ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa shir gudoomiye kulan looga hadlay sidii dawladda federaalka iyo beesha caalamku ay uga wada shaqayn lahaayeen sugidda amniga dalka Soomaaliya oo qorshaha amni sugidda dalka ee dawladda federaalka ee Soomaaliya geysay shirki London. Nasra Bashir wariyaha ayaa faahfaahin warka ku saabsan oo diyaarisay. Shirweynahan oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa looga hadlay dardargelinta sidii looga wada shaqayn lahaa fulinta qorshaha amniga qaranka ee dawladda Soomaaliya geysay shirki London iyo sidii beesha caalamka iyo dawladda Soomaaliya u yeelan lahaayeen wada shaqayn dhab ah oo lagu horumarinayo waddankeena. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre ayaa kulanka shir gudoomiyay waxana ka qayb galay ra'iisul wasaaraha ku xigeenka dalka, wasiirro ka tirsan xukuumadda, safiirada dalalka caalamka u jooga Soomaaliya, ergagaarka ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, safiirka midowga Afrika ee Soomaaliya, safiirka midowga Yurub, waxaana looga dooday hanaanka ugu wanaagsan ee loo dhaqangeli karo sida ugu dhaqsiyaha badan ama loo hirgeli karo qorshaha amaanka qaranka ee dawladda Soomaaliya caalamka ku qanacsay. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre ayaa shirka ku soo bandhigay horumarka dawladda Soomaaliya ka samaysay sugidda amaanka dalka, isla markaana ka qaybgalayaasha u sheegay inay tahay lagama maarmaan in caalamku uu fuliyo go'aannadii ka soo baxay shirki London, taa oo suurto gelinaysa ama sare u qaadaysa kobcinta dhaqaalaha, maalgashiga, iyo in dalkeennu uu gaaro isku filnaansho lana gaaray xilligii laga dhabayn lahaa in dawladda Soomaaliya shacabkeedu ay caalamka kula xisaabtamaan waxyaabaha ay ku taageerayaan iyo hirgelinta go'aannadii ka soo baxay shirki London. Dhammaan ka qaybgalayaasha shirka ayaa soo dhaweeyay khudbadda ra'iisul wasaaraha, waxayna shaaca ka qaadeen inay ka go'an tahay garab istaagga shacabka iyo dowladdooda, iyagoo sidoo kale soo dhaweeyay horumarka dawladdu ay ka samaysay ammaanka dalka, gaar ahaan xasilinta magaalada Muqdisho, taa oo muujinaysa in Soomaaliya u jeesatay hanaanka dowladnimada oo ay hormuud u yihiin shacabka Soomaaliyeed rabitaankooda ay ku shaqaynayso dawladdu. Ra'iisul wasaaraha ku xigeenka dalka ayaa markuu soo idlaaday shirka waxa warbaahinta qaranka uga warbixiyay ahamiyadda shirka uu lahaa. Waxaana lagaga hadlayay qorshaha la isla qaatay ee hore madaxweynaha iyo dowlad goboleedyadii ra'iisul wasaaraha kulli loo wada ansixiyey, lagu soo ansixiyey haddana London ee boosha caalamku ay ogolaatay inay wax ku darsato sidii loo taabagelin lahaa. Markaa shirkan wuxuu ahaa daahfurkiisii ugu horreeyey ee qorshaha amniga qaranka ee dowladda Soomaaliyeed ay leedahay beesha caalamkuna la qaateen sidii looga wada shaqayn lahaa. Bisha Oktoobar waxaa dhici doona shir weyn oo lagaga hadlayo isla xisaabtanka iyo sidii loo wada hirgelin lahaa qorshahan. Maxaa ku waajiba ee dowladda Soomaaliyeed ay la imanaysaa? Maxaa beesha caalamka ay naga caawinayaan? Marka si guul ah buu ku dhamaaday, laba saacadood buu qaatay. Nasra Bashir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.